حلدبان عبد غادر كما حامد دونكال يا حلدبان محمد عثمان محمد بلغاس او كتر سن حلدبان ندى قولها وكيل لدى الصومالي لان اسلام مركاسنا كم ادا حلدبان ندى لغا صدورتو قوبل كالسناج ايا بلشادة قوبل كالسناج ايمانتا كارقادة شادو بلا منتاي اقوبا غاي اني قاتان كارد كودا عود بحنتا سي اي قود دورتان عيد داي ربان سيدو كلنا حلدبان ندى وحاي شيغين ان مركي هوريبا قوبل كالسناج ارهانا ديغا ندى باريغا قوبل كاسي ان داد بداني كارد qaadan isla markaasina aanay xukuumadu geynin goobo badan sanaaduqda diwaangelinta gelinta dadka aan diwaangelin ayaan nimkana waxaan ku boorineynaa ama ku dhigineynaa sidii ay kaarki u qaadan lahayn gobol sanaago dhan sababta sanu nimi gobolka waan ka hawlgelinaa ila bargi fogbaan tagayna intii doorashadu ka dhacday in waxaan kaarka laga qaatay inkastoo 150 iyo dheeraad aan laga qaadan kaarka gobolka sanaag sababta aan rasmi ahayn awgood kartoon loo sameeyaan la qaadan waan ka xumlay runtii in gobolka 100kiiba kontoni dheerad aan wax diwaangelin ah laga sameeyin oo naam farsamooyin khaldamay lagu sameeyay iyo qaar lagu talagalay kasba loo sameeyay in aan dadkaasi codkooda la kulloom garay oo aan soo bixin si codkooda loo boobo oo meel kale ay ka soo baxaan waan ka xumlay waa kama dambaystii weeye waa tii doorashadii lagu galiyay madaxweynaha ka doonaysaan bin cod ku siinayna baarlamaankan ku siinayna kan doonayna dowladaha hoose ku siinayna kan doonayna maanta waynu ka tashanayna sidii hore ma nihin dadku sidii maayaan walaal xisaabtamaya xisbigii la raacayo walaal kulmiye walaal wadani walaal ucidkii aynu u arno danteena waynu ka tashanay kaasa cod kala siinay hadii la heli intii dowladeena soo maray iyo wixii aynu aynoo qabteen waan ku xisaabtamayna tulooyin yar waxba hayba degmooyin laga dhiga maalin walba gowaale la siiyaa bil oran isku weynina cid xuquuq qabta ma jirto xukuumadda haddana saddex bilood ka faa'iideysan ma labada bilood sida weyn tashanayna maanta sida xildhibaanku sheegay aniga xildhibaanku waanu nimi hadda ka hor oo diiwaangelintii baanu nimi haddana waa qaadashadii kaarka runtii waxaan ku rajaynaynaa dadku inay isabaabulaan kaararka qaataan dareenkooda iyo waxay doonayaan iyo dadkay doonayaan inay codayaan waxay ku heli karayaan iyagoo kaararka qaata markaas ayuu qofku heli karaa ama meeshuu doonayaa ama qofku u codaynayo runtii laakiin hadda muhiimaddu maanta waxa weeye sidii kaadharka loo qaadan lahaa runtii in badan baanu ka hadalnay populationka laha dadka kala hadalnay magaalo Hargeysa wax badan baanu mar walba aanu ku dhawaaqaynaan lahayn dadka waxa loo qabto su-aalaha ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye marka aada halka timaadid maxaad qabatay xisbigaad ka ololeynaysaa muxuu qabtay kulli su-aalahana wax badan waan dabooli doonaa oo wax badan in sidaa uu sheegay xildhibaanku saddexdaa bilood inaan dadaal iyo activity badan samayno oo aan wax badan heer kulmiye ahaan oo maanta aanu dadaal badan samayno baan rajaynayaa sidaa xildhibaanku sheegayna wax badan beesha way tabanaysaa laakiin waxaa lagaga bixi karaa dadaal iyo wadatashi runtii arrimahan aanu hadda ka hadlaynana waxay saldhigoodu waxay ama marka dadku ay qaataan kaadharkooda ayaa wax la bedeli karaa marka waan soo dhaweynayaa runtii dadkiina soo dhaweeyay aad baan u salaamayaa dadkuna waxaan ku boorinayaa waan ku bogaadinayaa inay qaataan kaadharkooda annaguna kormeerra badan baan ku soo mari doonaa insha allah meelihii laga horeeyey looga codeeyey iyo meelihii runtii berigi hore annagana nooga ololeeyeen naga codeeyey dadkii dhammaan waan wada salaamaynaa waana idiin imanaynaa kulli mar walba inaanu idinla qaybsanno nolosha waa muhiim laakiin duruufo iyo xaalada iska jira duruufaha iyo xaaladahaas dabar inugu ah laakiin insha allah waa laga baxayaa maantana waan tashan doonaa sidaa xildhibaanku sheegay dadkana waxaan ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan dadaalaan meel kastay joogaan dadaal agastara la yimaadaan markaasaa taladoodu wax goyn doontaa runtii arrintaa markii hore dhacday ee kala in kaadharka degmooyinka lasoo xidho oo degmooyinka bariga sanaag sida laasqoray haro kale taasina waxay ahayd arrin markii hore anagu labadayaduba waan ka hadalay fikirkaygana waan ka dhiibanay inaan dadka ay caadi dadku u qaataan waxoodaan meel la ciidan kaga iman ee dadku waxooda qaataan dadkuna way nala ogolaayeen laakiin arrimo si kadis oo qaab daran u dhacay bay ahaayeen aadna waa nuga xunahay waxaana ku boorinaynaa maanta intaa qaadatay kaadhar kaadharka inay kaadhkoodii qaataan hadhowna qofkay doonaan iyagu u codayaan talana kolley talana dee laga maarmi maayo dadku waa tala ku nool taladana waynu isugu imanaynaa cabdiraxmaan axmed ilsari star tv magaalada ceyrgaabo